howlgal uu horkacayo taliyaha ururka 25-aad gaashaale sare cabdiraxmaan cilmi jimcaale xarago iyo xubno ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta admis ayaa ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah tuulooyin hoos yimaada degmada baraabe. tuulada xarshaanle oo qiyaastii 20 kiilomitir u jirta degmada baraabe ayaa iska horimaad saacado qaatay ku dhex maray ciidanka dowladda iyo weliba ururka al-shabaab oo halkaasi ku sugnaa. inta la ogyahane khasaaraha dhabta waa dhimashada 3 xubnood oo al-shabaab ka tirsan iyo tiro 5 ku dhow oo dhaawac lagaga tagay, sida uu ku waramayo taliyaha ururka 25-aad cabdiraxmaan cilmi jimcaale xorogaay. oo qalabka ciidanka qalabka sida oo howlgal qaaday ballaaran ku qaaday cadowga ka qabsaday maanta oo taariikhdu tahay 8/10/2020 waxaan ka qabsanay cashaanle ceelkiina waa kaas baad u jeediin waa matoorkii cashaanle meydka aan kor taaganahay waad u jeediin waa ka dilnay ciidamada ka dilay shabaabkiina waa baacsadeen halka aan ka hadlayaa waa halkaas insha allah howlgalkuna waa sii socod doonaa mana ka hari doono insha allahu waxa weeye kaasoo dhan waa ka sifaynay halkan baan isugu nimid wax weeye waan wadi doonaa howlgalkuna waa socod doonaa insha allahu haddii ilaahay yidhaahdo waxaan nahay ciidanka iyo saraakiishii oon kala harsanay oo degmada barawj hadday bruusiyiin hadday daraabuushiin hadday maskuudiyiin iyo hadday xoogga dalka soomaliya hadday amason yihiin ma kala harsana howlgalku waa dhammaan waana la qaban doonaa insha allahu waana ku soconnaa waana baacsannay mana waana carareen insha allahu waxaa saa u laynaya ood maqlaydiin waa ayaga maydkoodiina waa kuwaas waana sii daba joognaa kuwa kale oo mayd ahaan aan ku soo dari doonaa maydkan insha allahu sidaasaan albaalka ciidamahana waxaan u rajaynayaa wax weeye guul dalka ka qabta nabadgidka xaaraantan ka qabta marka socda weligiin waxa weeye inkuma aadaane anaa hube inaad ka adag tihiine hore u socda ma qabta gudoomiye hadal sidaa ujeediin waxaan ku sugannahay carshaanle nimankii nabadiidka tabar uma hayaan inay magaalada iyo meelaha nabadda ay imaadaan waxay arbusheen ciidamada iyo waxa waa shacabka meelaha ku dhibaateeyaan maantana waxay taaganahay waa carshaanle waddadii baroodoyna waxa waa saasaa ugu nimid ilaa horena waa usii socon doonaa duurka ee shacabka ay ku dhibaateenaya farxadkana waa ka dartegi doonaa biidillah waxa ay saas waxa suuqayaan waa shacabkii waxa waaye xabadooda waxaa leenahay insha allah xabadda dowladda iyo ciidamada qalabkii sida qaybahooda kala duwan guulaa urujeenaha insha allah xabad waxa waaye xabad waxa ay shabaab dad kalama dhexeyso ulesta insha allah alay waxaan sheegayaa maydka al-shabaab maydka al-shabaab kii dadka dhigo halka uu yaal waa u jeeday shabaab uu midkaa ku quuso waana olli doontaan adinkuna fara yarayn insha allahu haddii ilaahay yidhaha taariikhdu tahay 8/10/2022 waxaan ku sugannahay agagaarka xarshaanley oo isaaka howlgal ballaaran oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay soo qaadeen howlgalkaasaan insha allahu weli waa bacsanayna farxadkoodi hadda lasii daba bacsanaya waa ujeedaan nabadiidku wax tamara ma laha waxaan rajaynaynaa shacalaha soo socda inaan kuyil gaadhno insha allahu waa cadowgu ha jabo soomaaliya ha noolaato wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada baraabe ismaaciil cabdullaahi ayaa dhaar ku maray inay gaari doonaan ilaa iyo halka ugu dambeysa ay ku sugan yihiin kooxda al-shabaab. caasimada waxaa joognaa hadda duurkii ay ku sugnaayeen magaalada haddaa soo dhaafna carshaanle ayaa ladhaha carshaanle ilaa iyo bunculo waa meelihii ay joogeen ay waxaa waa dad ku dhibaateen jireen shacabkana waxaa waa ku baadi jireen tuuladan carshaanle loo
waxaan hadduu doonaa ay suure waxaan hadduu doonaa waa ay suure waxa aragtaan meedadkeedu waa meed ka kasta u soo taqay meed kale u jeedaan meedkoodi waxa ay wataan faleebooyinka iyo xabadaha iyo daraagiska iyo wax walba ay wataan waxa way waa dad dagaal u soo taragalay waa dad waxa way meeli hadda farxad oo la tusanayo tabarna aan leenin shacabka iyo dadka masaakiinta inay magaalooyinka iyo nabadda ay ku qarxiyaan tani awood u leh waaye waxa ciidamada qalabkiisa iyo qaybahooda kala duwan waxay ku ammaan yihiin waxa way hoosha fiican iyo geesinimada ay ku joogaan maanta meelo oo waxa way 10 sano iyo 20 sano cadowga ummadda uu ku dhibaateynayay waxaana rajaynaynaa insha allah meelihii noo dhiman ilaa ay caawo inaa waxa way sii tagi doono hadda waxaa inoo dhow tuuladatuulada ay suure insha allah waxa way ciidamada qalabkiisayaasha waxaa u rajaynaa guul guuleysta insha allah guul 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 guuleysta insha allah